waxay xanuunsanayaan magaalada Muqdisho oo aan lix bilood qarax ka dhaceynin markay arkaan way xanuunsanayaan waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deynti laga cafiyay markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daar dhaadheer ka taaganaya laamiyashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo markay arkaan way xanuunsanayaan hormarka shacabka Soomaaliyeed uu gaaray maxaa looga xanuunsanayaa gaarigii Muqdisho ka baxo maanta wuxuu tistoosa u tegi karaa Jabuuti isagoo dhul xura maraa waxay sheeganayaan qaarkood inay u danaynayaan shacabka Soomaaliyeed ayna ka rajaynayaan inay mas-uuliyad ay u dhiibtaan mustaqbalka dhow dad ayaa dhibsanayo oo xorriyadda heerkaas la eg shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ka xanuunsan waxaan rabaa halkan inaan uga diro laba koox inaan uga diro fariin muhiima koox waa kuwa shabaabka jecel niyadda ka jecel horumarka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku tallaabsanaysana nacab la jiifa guryaha xanuun aan rajaynayo inaysan ka bogsoon doonin noloshooda sababtoo ah waxaa diiday ummadda Soomaaliyeed inuu shabaab iyo wax la mid ah ay ku hoos noolaadaan waxaa qoryaha qaatay qof walba oo maaragta dareen iyo damiir ku jiro ayaa qoryaha qaatay kaan tegi karinna ducada iyo wax allaal wuxuu hantihayay ayuu ku bixiyey dagaalkii laba sano ka hor teedaan iyo yasooman laga bilaabay maanta wuxuu marayaa aad la socotaan ayal dheer ka shishay gaarigii Muqdisho ka baxo maanta wuxuu tistoosa u tegi karaa Jabuuti isagoo dhul xura maraa dad ayaa dhibsanayo oo xorriyadda heerkaas la eg shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ka xanuunsan waxaan aragnaa oo baraha bulshada iyo meelaha maaragta looga hadlo doodaha ka furan yihiin ka aragnaa dad dhahaayo deegaanadii shabaab ayaa dib u wada qabsaday saacadan aan taagannahay ceel dheer imtixaan gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo 10 sano ka hor ugu dambeysay inay wax bartaan ayaa ka socda aadan yabaal 700 oo arday ayaa imtixaan ku jirto 16 sano aanan iskuulna arag mid quraanna arag mid baadina arag markay muuqaaladaas ay arkaan way xanuunsanayaan waxay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed masliid gareeyaan waxay sheeganayaan qaarkood inay u danaynayaan shacabka Soomaaliyeed ayna ka rajaynayaan inay mas-uuliyad ay u dhiibtaan mustaqbalka dhow waxay dhibsanayaan Soomaaliya markay ku dhex arkaan qaramada madoobay inay fariisatay kursigii soo maaragta 70-kii noogu dambeysay inay dib u fariisatay markay arkaan way xanuunsanayaan waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deynti laga cafiyay waxay xanuunsanayaan magaalada Muqdisho oo aan lix bilood qarax ka dhaceynin markay arkaan way xanuunsanayaan markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daar dhaadheer ka taaganaya laamiyashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo markay arkaan way xanuunsanayaan hormarka shacabka Soomaaliyeed uu gaaray maxaa looga xanuunsanayaa maxaa loo jecel yahay in cadowgu na qabsado maxaa shabaab loo jecel yahay inuu dib noo qabsado dadkaasi Soomaali way taqaanaa meelay joogaanba wayna ka dheregsan tahay maanta furimaha dagaalka ah wiilal iyo gabdhaha ku ciiday oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ilmahooda ka fogaaday markay maqlaan goobtii ay difaac way jireen in nin Soomaaliyeed uu leeyahay dhulkii shabaabaa qabsaday maxay dareemayaan wiilashaasi miyaynan wiilal Soomaaliyeed ahayn wiilashaasi miyaynan dalkooda iyo dadkooda ku difaacaya ahayn nimanka marka isku dayaya inay cadowga mikrofoon u noqdaan oo isku dayaya horumarka waaweyn ee dalkan uu gaarayo transformationka ku socda dalkan dhibsanaya oo dhibsanaya in baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixinayo maaragta NCC ay kulmayso madaxdii dowladaha maaragta goboleedkii dowladda Soomaaliyeed ay ku heshiinayaan doorashada iyo noocay noqonayso oo loo laabanayo shacabka Soomaaliyeed in codkooda ay dhiibtaan maxay u dhibsanayaan waxay u dhibsanayaan inaynan shacabka Soomaaliyeed wax la taaban kara aysan shalayn ku darsan berin u soo waday intaasay u dhibsanayaan qoladaas marka waxaan leeyahay muutu bigaydikum shacabka Soomaaliyeed wuu dhaqaaqay tareenkiisana wuu dhaqaaqay ciddii ka hartay nasiibkeed horaan u soconaynaa
شباب عند ميسترينا دل كان دورش توسا كقبناينا دل كان دغالي سكوب عينينا شرف كو مدى صوماليا دا دبلوسو علينا يا أرجح سدن بي مرة بنو إن لنو كشاب بدي ويل صوماليا دو دل كان كسفري ودبادها مرايا إن إلقارا لغو إيغو أصغو لغو توما يون دل كيس أرجح سأيجو مرة بنو تاسا ترترينا دي لا إرادو oo haweenka Soomaaliyeed ma inuu garab taagan yihiin iyo guudaha shacabka Soomaaliyeed qolada labaad waa gafane ku dul nool dhibaatooyinka umada Soomaaliyeed haysto oo ajaanib u badan waxa idaacadaha ku qorayaan oo telefishinada caalamka iyo beejijka maaragta lagu qowleysto ay ku qorayaan oo VOA u horeeyso in shabaab uu dib ula wareegay dhulkii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan idin sheegay oo imtixaanaadku ay ka socdaan in dib loo la wareegay ayay ku qorayaan iyagoo daneynaya in umadda Soomaaliyeed amnigeeda aysan la wareegin weligeed ay marti ajnabi ugu ahaato amnigeed ayagoo ku daneynaya gafanahaas ku dul nool umadda Soomaaliyeed oo cadowga ugu badan ajaanib ugu badan ay yihiin waan ka guuleysanaynaa ayagan waan u jeedaan inaynan Soomaaliya Soomaaliyadii shalay ahayn way u jeedaan ayagan waxaan leeyahay Soomaali waa dhaqaaqay dib u soo laaban mayso mana laga qowleysan doono wixii hanti magaceeda lagu cunayay in laguma cuni doono wixii maaragta sharaf iyadu lahayd oo laga dhigo inay sharaf xun yihiin kadibna adduunka loogu tuugsi tagana looguma tuugsi degi doono annaga isku filanayno ciidankeenii qalabka sidana guud ahaan amnigooda way la wareegi doonaan diyaar garowga maskaxeed iyo midka jireed iyo midka qalabna waan wadnaa hadii Ilaahay yiraahdo mar dhow baddeeni iyo berigeeniba annaga hadii Ilaahay yiraahdo ka wada talin doono iyagana waxaan leeyahay muutu bighaydukum aradiina la dhinto inta marka halka uga gudbo waxaan mar labaad iyo mar saddexaad umahad celinaya qof walba oo kaalin ka geystay in maaragta madashaan la isugu yimaado shacabka Soomaaliyeedna fariintan muhiimka lagu gaarsiiyo waxaan ogahay dad badan oo jeclaan lahaa inay maaragta halkaan nala joogaan inaysan imaanin duruufo oo iyaga u gaara iyo kuwa guud dartooda ayagana meeshay joogaan ayay xurmadoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii ugu haynaa gudoomiyahan loo sheegay dhammaan gobollada Soomaaliyeed in ay haweenkii joogay fariintani ay nala qabaan meel walba aad joogtiin xurmad iyo sharaf iyo ayaan u haynaa haweenka Soomaaliyeed waana garab taagannahay wax walba oo cadowga iyo sharafkoodii iyo maaragta loogu dhimaayana in wiilasha Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed liigoodu huraan ayaa maaragta naga go'an waana rajaynaynaa in guud ahaan wasaaradda gaashaandhiga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii ay ku lahaayeen ay ka qayb qaateen shacabka Soomaaliyeed oo dagaalka intuu socday uu garab taagnaana way ku mahadsan yihiin kuwa saacadan furmaan ula jira oo iyagana aagaga aan la xoreynin nala joogana maaragta iyagana waan maaragta u mahadcelinaynaa weli faalooli fari kama qodna ilaa argaxisi laga waayo dagaalka wuu jiraaya wuuna socon doonaa aadaan u mahadsan tihiin salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.